بسم الله الرحمن الرحيم صباح وناكسن ديجستيال كسو دوادا ورك صباح إذا عدد كل مية قضبضة ساكا ندين هاي نواحا كمدا مشرحين تكلا دوانا يقول الله ما يدور رشدة قل مدوق وحالي كل مسيا سيادو اسكسو هرجي دا كسم بيان مقالادات بصمرين مدحوين حاف أو حلكي كاقادة قدوميه مقالادات قال كعية قبيهان نكلا ديلي قوليه ديغان كمقالاداتي militariga Soomaaliya ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo go'aamiyay in la bilaabo howlgal lagu diray jidgooyo la soo dhigay wadada xirisay Jawhar iyo Balcad in ka badan 20 qof oo waxyeelo ay ka soo gaartay dab xalay ka kacay iskuul ku yaala magaalada Mandheer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya gudoomiyashii xilka qaadista ay ku sameeyay Jubaland oo maanta shir ku leh degmada Doolow ee gobolka Gado xiisad dagaal una dhaxeysa Maleeshiya Beeleed oo saaka ka taagan deegaanka Shidan ee gobolka Sanaaga khasaaro xoogan oo ka dhashay qarax ka dhacay warshad ku taala dalka Spain iyo madaxweynaha cusub ee dalka Guatemala oo la dhaariyay madgal ku cel warbaliyo waran maxaan kaaga warama xaaladda dalka de marun baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad male kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba marka la subax wanaagsan waa 4 taariikh oo ay ku beegan tahay 15ka bisha koowaad January sanadka 2020 warkan oo fidsan waxa u diyaaray saaka wariyaha Maxamed Shuuriyo Nuur maadsanid Maxamed Cali Maxamed warkii oo dhameystiran musharaxiin kala duwan oo ku loolamay doorashada galmudug ayaa xalay kulamo siyaasadeed oo iska soo horjeeda waxay ka sameeyeen magaalada Dhuusamareeb Maxamed Cabdiwali Tooxo ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray magalada Dhuusamareeb ee caasimadda galmudug waxaa ka socda kulamadii ugu dambeeyay oo ay yeelanayaan musharaxiinta ku sugan magalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale xildhibaanada cusub ee baarlamaanka galmudug kulamadaasi ayaa inta badan waxay ku saabsan yihiin sidii xildhibaanada ayaa u soo dooran lahaayeen mas'uulka ama shakhsiga ay u ogol yihiin inay codkooda siiyaan madama doorasho halkana la filayo inay ka dhacdo maalmaha fooda ee nagu soo haya amaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa si aad ah u adkeeyay ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyadoona howlgallo kala duwan ay ka wadaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda galmudug musharaxiinta ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda galmudug ayaa dadka ay la kulmeen waxa ka mid ah madaxa xukuumadda galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ayaa ka dalbadeen in 20ka xildhibaan ee Ahlus Sunna ay heshay ay codkooda ku biiriyaan inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan in Ahlus Sunna ay wadato musharax isla markaasina ay doonayso inay soo saarato 17ka bishan ayaa la filayaa in ay magaalada Dhuusamareeb ka dhacdo doorashada guddoonka baarlamaanka galmudug iyo sidoo kale ku xigeenadiisa iyadoona qabanqaabadii ugu dambeeyay ay ka socoto xilliga kani magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda galmudug taasi oo ku saabsan u diyaar garowga doorashooyinka oo maalmaha fudud ee nagu soo haya Dhuusamareeb ayaa ka dhacayso Maxamed Cabdiweli Tooxo idaacadda kulmiye Dhuusamareeb madaxweynaha galmudug Axmed Ducaale Geella Xaaf ayaa xilka qaadis ku sameeyay gudoomiyaha degmada Gaalkacyo iyo ku-xigeenkiisa wuxuuna magacaabay gudoomiye iyo ku-xigeen kumeel gaar ah Xaaf ayaa gudoomiyaha kumeel gaarka ee magaalada Gaalkacyo u magacaabay Saciid Salaad Cilmi isagoo Maxamed Cali Xirsi u magacaabay gudoomiye ku-xigeen sidoo kale madaxweynaha Xaaf waxa uu kala diray golihii deegaanka ee magaalada Gaalkacyo waxana warqada ka soo baxday xafiiskiisa lagu cadeeyay in muddo 9 cishaa lagu soo dhisi doono golo deegaan oo cusub isla warqadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Xaaf ayaa lagu magacaabay guddiga qabanqaabada doorashada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo wuxuuna guddigaasi ka kooban yahay ilaa iyo 12 xubnood dhinaca kalena militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa go'aamiyay in la bilaabo howlgallo lagula dagaalamayo jidgooyooyin lasoo dhigay wadada xiriirisa Jawhar iyo Balcad warkan Bashiir Cali Daahir ayaa ka soo diray Jawhar ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maalmihii la soo dhaafay howlgallo ka waday wadada xiriirisa degmada Jawhar iyo Balcad kaasoo isbaarooyin yaalay muddooyinkii la soo dhaafayna cabasho ay ka muujinayeen gaadiidleyda ka howlgasha magaalada Jawhar iyo Muqdisho howlgalkaasi ayaa waxaa lagu bartilmaameedsanayay jidgooyooyinka ragga jooga oo lacagaha sharci darrada ugu qaata gaadiidleyda halkaasi ka howlgasha waxaana howlgalkan uu ka dambeeyay kadib markii saraakiil ka socota maxkamadda ciidamada qalabka sida
sida qaybta 72aad ee soo gaareen magaalada Jowhar kulamo la qaatay saraakiisha amniga ee ka howlgala gobolka Shabeelaha Dhexe ugu dambeyn la gartay in la qaado jidgooyinkaasi lacagaha sharadrada gaadiidka looga qaado gudiga gaadiidka gobolka Shabeelaha Dhexe ayaa soo dhaweeyay talaabadaasi ay qaadeen ciidamada dawladda Soomaaliya oo isbaarooyinkaasi lagu qaaday gudoomiyaha gudiga gaadiidka gobolka Shabeelaha Dhexe Ahmed Maxamuud Ahmed ayaa arrinkaasi ka warbixiyay waxa noo bilaabatay in nagala qaado isbaarooyinkii ee waxba aan ka bixin wadada in aan halku nagala qaadin ilaa balcad inta ka sugeys ayaan gaarnay runtii waa farxad weyn oo nagu soo siiyay ilaahay baan ku mahadeynaa subhanahu wa ta'ala waxaan ku mahadeynaa ciidanka gudoomiyaha ciidanka qalabka sida ayaan ku mahadeynaa federaalka waa marka sida daraadeed waxaan cadeynaynaa ama u sheegaynaa dawladda dhexe waxaan u sheegaynaa in wax shil aan la weydin muddo 3 maalmood ah wax kuna aan ku bixin dhinaca kale gudoomiyaha gaadiidka gobolka Shabeelaha Dhexe ayaa ugu baaqay ciidamada dawladda Soomaaliya in ay sii wadaan howlgalada jidgooyinka lacagaha sharci darrada gaadiidka loogu qaado ee gobolka Shabeelaha Dhexe gaar ahaan degmooyinka Balcad iyo Mahadaa jidgooyin yaala in ay dhibaato ku qabaan taasina ay ku baaqeen in la qaado jidgooyinkaas Balcad waa kankaro waa cudurka koow meesha ku soo bilaawday Balcad waxaan rabnaa in laga qaado tilaba sharci ee dawladda dhexe ee Soomaaliya Balcad waa dhibaatada ugu xoog badan ugu dhibaatada badan waxa hadda saaka subax waxaan oo dhimay shan oo Balcad taala waxaan codsanayna ciidamada qalabka sida gudoomiyaha maxkamada in uu sidii ugu dhaqsaha badan u degdeg ugu badan in uu naga qaado Ilaahay ba qaadi kare koow waxaan ku dareynaa mahaday waxa taala inta afar isbaar ayaa taala oo waaweyn oo waxaan u dhigantaa gibigeeda ilaa xamar ilaa joor ay u dhigantaa waxaan codsaynaa sidii ugu qasaha badan iyada in nagala qaado waa la mari waayay Bashir Cali Daahir Radio Kulmiye Jowhar in ka badan 20 ruux ayaa waxyeelo waxay ka soo gaartay dab xalay ka kacay iskuul ku yaala magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya maslaxa Abukar Haaji ayaa ka waramay wararka ka imaanaya magaalada Mandera ayaa waxa ay sheegayaan in dab ka kacay iskuul habluhu ay wax ku bartaan oo ku yaala halkaasi uu sababay qasaar hantiyadeed iyo dhaawacyo soo gaaray in ka badan 20 gabdhood oo wax ka barata iskuulkaasi dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in dabka loo maleynayo inuu sababay koronto ka kacday halkaasi balse laamaha dabdamiska oo kaashanaya ciidamada militariga ayaa ku guuleystay in baaxadda dabka uusan sii ballaaran sidoo kale waxaa la sheegayaa in dhaawacyada gabdhahan ay sabab u noqotay iyagoo isku dayay in dhismaha iskuulka ay ka baxsadaan hase ahaatee ay isburteen gudoomiyaha ismaamulka Mandera Cali Rooba ayaa saqdii dhexe xalay waxa uu booqday iskuulka isagoo qiimeeyay qasaaraha rasmiga ah ee soo gaaray wuxuuna ballan qaaday in dib u dayactir lagu sameyn doono sidoo kale saraakiil u hadlay militariga oo goobta ku sugnaa ayaa waxa ay sheegeen in dabka ay ka war heleen isla markaana iyagu ay u yeereen laanta dabdamiska si qasaaraha halkaasi ka dhashay uusan intaasi uga sii badan maamulka iskuulka ayaa waxa ay ugu baaqeen guud ahaanba ardayda in ay si taxadar leh guryahooda u joogaan maalmahan soo aadan inta dib u dayactir lagu sameyn doono iskuulkaasi oo saameyn ballaaran dabka uu ku yeeshay Maasanad maslaxa Abukar Haaji gudoomiyasha xilka qaadista ay ku sameysay Jubaland ayaa maanta shir waxa ay ku leeyihiin degmada Dolow ee gobolka Gado Abdimajid Abbas Aadan ayaa warkan soo diray degmada Dolow ee gobolka Gado waxaa gaaray gudoomiyashii dhawaan ee qayb ka mid ah xilka qaadis ku sameysay Jubaland kuwaas oo kala ah degmooyinka Luuqo Baardheere Balad Xaawo iyo Garbahaari oo dhammaantood ka tirsan gobolka Gado wafdiga gaaray Adolo waxaa hoggaaminayay gudoomiye ku xigeenkii amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Gado oo isna qayb ka ahaa mas'uuliyiintii dhawaan ay xilka qaadista ku sameysay Jubaland ujeedka Adolo ay u gaareen mas'uuliyiintan ayaa lagu sheegay in halkaasi kulamo kala duwan ay kula qaadan rabaan odayaasha iyo waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee degmadaasi kulankankii ka horreeya ayaa waxa ay ku yeesheen degmada Baardheere ee gobolka Gado kaas oo ku soo ilaaday sida aan wararka ku helinno natiijo la'aan waxaana kulankan uu noqonayaa kii labaad ay mas'uuliyiintan ku yeeshaan qaybo ka mid ah gobolka Gado gobolka Gado oo ka mid ah gobollada hoostaga maamulka Jubaland ayaa waxa xilligan awoodda gobolkaasi ku loolamaya
dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Abdulmajid Abbas Aden Fantastic KNN Kismaayo. Xiisad dagaal una dhaxeysa Malaysia Beled ayaa saaka waxay ka taagan tahay deegaanka Shidan ee gobolka Snaag sida warkan uu ku qaadaa dhigayo Cali Cilmi Salaad. Waxaan wali xal laga gaarin xalinta xiisad u dhaxeysa Malaysia Beled kuwaas oo gelinkii dambe ee shalay ku dagaalamay deegaanka Shidan ee buuraha Waqooyi ee gobolka Snaag. Dagaal ay dad ku dhinteen kuwa kalena ay ku dhaawacmeen ayaa shalay ku dhaxmaray milishiyadooda deegaanka Shidan ee dhaca buuraha Waqooyi ee gobolka Snaag. Dagaalka ayaa salka ku haya muran ka dhashay isqabqabsi dowladeed kaas oo u dhaxeeya beelaha diratu ay u dhaxeyso. Milishiyadka dagaalama ayaa wali ku sugan goobihii ay ku dagaalameen iyada oo wali ay isku burursanayaan, waxaana suuragal ah in markii la dib u qarxo dagaalka. Odayaasha dhaqanka ayaa dalbanaya in milishiyadka dagaalame ee dagaalka joojiyaan iyada oo wax garadka qaar ay ku baxeen goobta uu dagaalka ka dhacay si loo kala dhaxgalo milishiyadka dagaalamaya. Maaha markii ugu horeysay oo uu dagaal ku dhaxmaro deegaanka Shidan, milishiyadka ku dagaalamaya deegaankan ee dhaca buuraha Waqooyi ee gobolka Snaag ilaa hadda kama aysan hadlin dagaalkan u dhaxeeya milishiyada Beledka, Soomaaliland iyo Puntland oo ku loolamaya gacan ku haynta gobolka Snaag. Maasinid Cali, halka warkaasi dhigaystayaal aad kala socotaan waa idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho, iminkana akhbaraadka dibadda. Qarax ka dhacay warshad kiimiko ku taala gobolka Catalan ee dalka Spain ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan hal ruux, halka 8 ruux oo kalena ay ku dhaawacmeen. Sida ay mas'uuliyiintu sheegeen, ruux kale ayaa wali la la'yahay iyada oo loo badinayo in qaraxa uu ka dhashay walxaha kiimiko ee halkaasi lagu farsameynayay. 19 ruux oo dabdamiyaal ah ayaa loo diray goobta uu qaraxa ka dhacay gelinkii dambe ee xalay. Ruuxa dhintay ayaa lagu soo warramayaa in meedkiisa laga helay meel u dhow dhismaha burburay. Ugu yaraan 2 ruux oo ka mid ah dadka dhaawacmay ayaa la sheegay in xaaladoodu ay halis tahay, sida ay sheegeen waaxda kahortaga rayidka ee gobolka. Ra'iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez ayaa ku baaqay in la taageero mas'uuliyiinta gobolka Catalan si loola tacaalo qasaraha ka dhashay shilkaasi. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha cusub ee dalka Guantanamo ayaa loo dhaariyay xilkaasi xilli ay socdaan dibadbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo hoggaamiyaha xilka ka sii degaya. Madaxweynaha cusub ee dalka Guantanamo ayaa loo dhaariyay in dalkaasi uu hoggaamiyo 4 sano ee soo socota. Dadka dhigaya dibadbaxyada dalkaasi ka soconaya ayaa sheegaya inay walaac xoogan ka qabaan heshiiska dadka magangelya doonka ah oo ay xukuumaddii hore la gashay dowladda Mareykanka, balse madaxweynaha cusub ee dalka Guantanamo ayaa sheegay inuu wax badan ka qaban doono waxyaabaha ay dadku xilligan ka cabanayaan. Intaana waxaa ku dhan warkii subaxnimadan aad kala socoteen idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho. Cidda warkayagu sheegay waxay dib kaga heli kartaa bogga internetka ee radiokulmiye.com ama baraha bulshada ee KNN.